xafladan si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana lagu muujinayo taageeridda madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay hotel Xawataaka ee magaalada Muqdisho. xafladani ayaa waxa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. waxa ayna hadaladooda u badnaayeen taageero iyo dhiirigelin loo muujinayo madaxweynaha cusub mudane Mustafa Maxamed Cumar. qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo odayaashii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan ayna u hambalyeynayaan madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar. سحركي بحياة صماتي صوماليدي مدودي سحركي بحياة صماتي صوماليدي إسرعدي سحركي بحياة صماتي حفلة قف كسته وحنقول سلامي مقامك زي ماشي وفديو وحنفليا إن نعاو مدحوينا عصبنا ودعينا سفي عنا ولا دانتين دونا هذا وما سنتين runtii dib badan baa dhacay waxa loo baahan yahay in laga soo qabto waxa loo baahan yahay cafis madaxweynaha inuu cafis fidiyo waxa yeelay khudh al-af wa amr bil-urf wa'rid 'an al-jahiliin qofka mas'uulka ah waxa loo baahan yahay inuu dib u fiirino wixii dhacay wixii uu qaban karo wanaaga inuu qabto waan aaminsanahay inuu qabanayo. halkan waxaan isugu imaanay caawa inaan hambalyeeyno madaxweynaha cusub Somali State Mustafa Maxamed. waxaan leenahay hambalyo waan ku duceynaynaa Ilaahay inuu xilka adag ee lagu igmaday kula garab galo. waan ku hambalyeynaa waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub. waxaanu leenahay cumri wanaagsan, caafimaad leh, midnimo leh, cadaalad leh. الله كسي وفرحت تلابوينك ومصطفى قاضي وتلابوين عادي عاد لو فرحه رنتي أقوانتي داريد دتك أولهانا تلابوينك قاضي يكو كلو فربضان ولا قفلي أقوم بولها قرشوا لها ددنموا لها رنتي dadka yaqaan aad bay runtii ugu farxeen magacaabistiisa. la qaybsado hambalyada iyo taageeridda loo fidinayo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo madaxweynaha loo doortay dowlad deegaanka Soomaalida ama Somali State. maxaa yeelay waa sida hadda loo helay warbixintiisa ama CV-giisaba ama dadka yaqaan bay u soo gudbiyeen. waa nin aqoon-yahan ah internationalkana ka soo shaqeeyay localina ka shaqeyn jiray nin maskax furan leh oo waliba xagga dimuqraadiyadda aad ugu fiican taas oo marka tusaale u tahay durbadiiba qaabka uu ku tallaabsaday